برنامجي لورنج ري صومالي لان بسنس فان وحلو بدري صوماليا بسنس فان شروع انت عم تشيني يتباكو مغنابي صابح بيوحان ما نانوي لكن وانو بربوسكين ريلي صاقر تسي ادماشي اوي نيسان ايانو قرانو وانو درنا مركي انو درناي انك وحن نوغو قران صومالي لان كو واحد بحنا يانا وصومالي marka anigu saara halgan ahaan waxay horta wax noogu diideen Soomaaliland ahaan Soomaaliland way dhex joogaa bal dadka magacaaga intee wax ku soo qaataan waliba waxay UN ku siinaysay ilaahay baa gacmaha hoos dhigta horta wax Soomaaliya la igu siinayaa hay'ada banaadaha oo idin dhowr ugu siinayaa kas wax xaraam ba wax Soomaaliya ka imaata sidaan anigu qabo iyo si Soomaaliland dadka Soomaaliland aaminsan ay qabaan marka anaga barnaamijkeygii waa la soo diiday waxaana lagu soo diiday waa Somaliland Tourism Village hadaba waxaan u sheegayaa kuwa soo diiday iyo kuwa waxaysta inaydan gubernimo ka gaarin halka khaayimin baa tiin Somaliland baa khaayimaysan UNT waxidiin soo diibtay baa khaayimaysan hana loo diido wax cadna loogu diido laakiin Somaliland Tourism Village noogu diidaan idinkoo weliba Soomaaliya ku socda oo meelo loogeyna kay waxa la yidhi ninka haysta waxa buu ka yimi Holland Soomaaliland darna maaha marka muxuu naga soo doonayaa ninka aan Soomaaliland ahayn kuwa UNT annaga nin aan Soomaaliland ahayn wax noogu dhiibayaana wixii dhibkiina soo maray miyaanay la socontaa lama socdaan baan u malaynayaa waayo dad la baabiiyay iska daayay waxaanu boqol sano ka badan dhisanaynay ayaa la baabiiyay oo diyaaraddii aanu islahayn haydin difaacday iyo ciidankii aanu islahayn haydin ilaaliyaan ay dib annaga noorsheeyo oo na baabiiyo oo waxa yagii cashuurteedii nalaga qaaday dib noogu baabiiyo marka waxa lay dheriga karka maxaa ka keena kulaylka waxaan aaminsanahay anigu imika 4 bilood ee ugu soo dambeysay Soomaaliya ay nagu soo dabatay ama mid siyaasi oo kasoo noqday ha noqdo ama mid maxay haydayeen waxba kasoo waayay ha noqdo oo islahaa markii hore dadkan matal waxa daydaygii xamar joogay baa inagu soo noqday waxa jirtay waxa la oran jiray shantii Soomaaliya Itoobiya annaga oo keliya ka xuduud la wadaagda marka la eego xuduudda ugu dheer Soomaaliland baa la wadaagda dadkii annaga noo kacay 77 markii dagaaladu dhaceen anagu dee Soomaali weyn baan raadinaynay shantii Soomaaliyeed baan raadinaynay waanaanu qaldanayno Itoobiya waan kaga daray inaanu shantii Soomaaliyeed raadinno waayo dee lugaba kumaanaan taagnayn anagu Soomaaliland waxa noo baxay ee noo raxmay ee na badbaadiyay Itoobiya maatidayadii dumarkayagii caruurtayadii odayaashayadii waxa yagii oo dhan ayay badbaadiyeen iyadoo soomaalidii kalena ay bililiqaysanayso hantidayadii oo guryahooda ay ku dhisteen xataa dhagaxay hargeysa ka rareen oo guryahooda ku dhisteen jiingadii hargeysa ka rareen oo la og yahay oo la kala garanayo waxay qaateen iyo waxay ka tageen ilaa birtii ingiriisku geliyey ayay xaasawdii kala baxeen qasabadihii ingiriisku geliyey ayay dhulka kala baxeen Itoobiya abaal bay nagu leedahay abaalkeedana weligeed weli meeno ninka inan bilisa oo reer Soomaaliland noo asturay weligeed ma iloobeen abaalkaa waa nuu haynaa Itoobiya ninkii ka xuneele annaga maxay hayday Itoobiya waxba noomay tarin Itoobiya inaga doonanay annaga abaal bay nagu leedahay baylahdeedii oo dhan bay asturtay ninka baylahdaada asturana waxa weeyaan abaalku kugu leeyahay maba gudi karnaba Itoobiya waxaan leeyahay noolaada idinkaana soo dhaweeyey idinka albaabtiina noo furay annaguna abaalka waanu idin haynaa waanu gudaynaa dekedaad sheegaysay haddaad soo wada guuraysaan meelaa degtaan baanu idin haynaa dhulkaygu badan yahay ayaan leeyahay ninkii ka xun iyo kii ka maroodi laacayana isaga hawlu taalo weeyaan